وحن كل دارنا يا مجا إلهي إن حلك يجو جوتو سيدا عدا أودنت دلكا أودنت دلكا دتك يدين تكشرتو دتك يدين تكشرتو دورنا دستور كقرنكا دورنا دستور كقرنكا يشروع ذكاء دلك ويالا يشروع ذكاء دلك ويالا kulanti wanaagsan daawadayaal dhamaantiinba kuna soo dhawaada warka Somali Journal waan idin socodsiya anigoo ah Maryan Maxamuud Barre qodobada aan idin kugu hayna waxa kamida xukuumadda Soomaaliya oo beenisay ciidamada AMISOM ee ku sugan dalka ay tacdiyo u geystaan shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha Puntland oo magaalada Galkacyo ka dhagax ligay saddex xarumood oo isugu jira kuwa dawladdu ay leedahay iyo waliba suuq halkaas ku yaala xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo xukuumadda ugu baaqay inay dhowrto xurriyadda hadalka wasiirka maaliyadda ee Soomaaliland oo xilkii u kala wareejiyay agaasimihii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliland iyo agaasimaha cusub ganacsata reer Hindiyaana waxa ay booqdeen magaalada Jowhar si ay halkaasii uga maalgashadaan warshad ku taalay Jowhar qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idin kugu hayaa faahfaahinta warka hasa ahaatee markan ku soo dhawaarada qadaraadeega bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay in ciidamada AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya ay tacdiyo u geystaan shacabka Soomaaliyeed warkan waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdirasaaq Aadan Khaasim oo qoslaay loo yaqaano Bekos wasiir dawladda wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta Muqdisho qaarkood ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka howlgalada ciidamada AMISOM iyo xariga loo geystay wariyashii u shaqeynayay TV-ga Universal Bekos ayaa hoosta ka hariiqay in AMISOM ay ku joogto dalka rabitaanka dawladda federaalka Soomaaliya isagoo inta raaciyay in aysan AMISOM wax gabood fal ah ka geysan gudaha Soomaaliya xilli AMISOM la xasuusan yahay in ay xasuuq baan ka geysatay isla markaana ay u geystay shacabkii ku noolaa gobolada Shabeellada Hoose, Bay, Bakool iyo Hiiraan tan kale ciidamada AMISOM oo ku jooga mandeedka ee xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dowladaha dariska sida dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya ay ka mid yihiin ma aha ciidamo dalkan gumeys u jooga waxa weeye ciidamo u jooga dalka Soomaaliya inay kaalmeeyaan mandate AMISOM ku jooga African Union dowladda Soomaaliya ay ogolaatay maaha dal la gumaysta maaha arrimaha ciidamada AMISOM kelimada aad u isticmaashay kama dhicin dalkan xasuuq kelimada dhow inaad fahamtaan horta aksidan qof ee laba iyo saddex iyo afar iyo waa aksidan waa shil dhacay waaye xasuuq waxa la ummad dhan oo la leeyahay marka wariyaasha kelimadaha oo isticmaalaysaan waa inaad barataan waaye aksidan waa dhacay dhib baa dhacay dhibkaasna dowladdu gacantay ku haysaa AMISOM bayna kala xiraysaa sida ugu dhaqsiyaa badan yaa loo xalinaya laakiin kelimadaha ay u isticmaalaysaan xasuuq barta macnaha ay ku fadhido xasuuq waa ummad dhan oo la leeyahay marka ummad dhan oo la leeyahay ma jirto waa aksidan dhacay oo nambar yar oo dad ayaa ka dhacay marka arrintaasi dowladda gacanta ku haysa waana sida ugu dhaqsiyaa badan loo xalliyo insha Allah dhinaca kale wasiir dowladda wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo ka jawaabay su'aal ku aadanayd xiritaanka xafiiska Universal ee Muqdisho ayaa waxa uu yiri aan rabo inaan halka kaga dhawaajiyo waxa weeye dad baa waxay u adeegsadeen inay telefoon inta soo diraan liyaado idaacad baa la xiray wariyaal la xiray qof kasta oo dalkan dambi ka galo ama idaacad ha ahaato ama shaqsi ahaado ama ganacsad ahaado dalka wuxuu leeyahay mu'asaad wax xukuma ciidamo amni uu leeyahay boliis uu leeyahay maxkamad uu leeyahay institution uu leeyahay qofka hadii la xiro dambi baa lagu xiraa dambi waa lagu ogaa maxkamad baa la geynaya maxkamada ama dambi kuleysa ama soo deynaysa yacni wax weyn oo la siyaasadeeya maaha qofkana dambi waa geli karaa marka yaa la siyaasadeen arrimaha markii wax dhacaan inaan dad siyaasiyiin uga faadaysan ee dalka aan loo horseedin
فوضي إلا كمان أو كلامه قف كده بيجا له شرع قال له رجينه سك الصباح هات إذا ماذا عم يسوم هالقل كأوجوا جودها ذلك الصوماليا أي إن بدن وحي حسوق جيستن قبل الله قارئ كويا للذلك يسيده كله جودها عاصمة الصوماليا يدو عن الجرين إلا يمكى وح ذب قلا أو إلا يمكى أي سميسي دولة فدرال كصوماليا حلي قرن بدن بدبي يسيده كله هي أدى حقوق أذنها أدوة ضائع أمنس إنترناشنال أي لورجر وربحنا كلنا عميسهم أي صو صارين عبد الصالح هذا قصة هي صومالي شانل ملحقنا هذا دولة بنتها عبد الله محمد علي جاس هي مانتي كلو في قرن كتير ضاع عبد الله يوسف مجرد قال كعية حرمتها قبل كم دق الله بضع قلاية حكومة ضاع جاس ما ملكه قبل كي يغيبها كل دونه يبلشده قال كعيو هي قرن كتير ضاع كوسي سكوتيه ملحقناها بنتلان مدحوني عبد الله محمد علي قاس وصحافه كلها اللي قرن كديارضها يا شيغي ان دلك كين يا غارهان عاصمه نيروبي او قيب غلي دونو شرركو سابسن هورمرينتا كابياش دقالها بنتلان او شرركو ييران دونو ودمده ديق بخياشا ان وحان مانتا هذا يا مغاده نيروبي ونو تغي دونو شرركو سابسن هورمرينتا كابياش دقالها اي بنتلان مشاريع هورمرينيد اي بنتلان 2015 2016 ahay laga hirgeliyo ee marka doon deeq bixiyayaasha iyo heedaha caalamiga ah ee dhamaantood ayaanu ku leenahay shir magaalada Nairobi waxaan rajaynayaa shirkaasi inuu ku soo dhamaado si guul ah ee Puntland wax badan oo wanaagii iyo horumar ay wa soo baxaan insha Allah waqti yar oo ka yar usbuuc ayaan ku maran doonaa magaalada Nairobi ee Shambari meelaha sanu maran qiyaasti ee shirkaas caalamiga ah oo muhiimka waa Puntland ayaan u aaday hadii la hayraado ee ilaahay waxa ka rajaynayaa wadanka nabadgali iyo amni xasilooni iyo horumar iyo wadajir iyo midnimo Cabdinaasir Maxamed Cali Somali Channel Galkacyo Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa magaalada Galkacyo waxa uu ka dhagax dhigay saddex xarumood oo dawladdu ay leedahay oo waliba soo ku yaala Galkacyo sida uu Galkacyo kaga soo waramay Cabdiraxmaan Aadan Shire مدحوينها دولد بنتلان دكتور عبدولي محمد علي قاس هيا ساكا دقح دقاي دور حرومود واي كمي ديهين حرونتا وسارد هاوينكا يو أرورك هاوينكا قول كمودوغ حرونتا هاي دا ودوينكا بنتلان بي اي اتشيو او دمانتو لغهر جلن دوروهم بغالده قال كعيو ايو حديقا حرونتا وسارد هاوينكا وحاكا هذا شي وسيرد وسارد هاوينكا يو هرمورينتا قويسكا مرغو اني سحا چي مومن runta cusub ee wasaaradda iyo ururka haweenka loo dhisi doono ee gobolka mudug insha Allah ee kolayto waxa rajaynaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo raadinta iyo dhisida ee dhaqaale loogu talagalay xaruntan si ay uga qayb qaadato horumarinta haweenka madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo asna ka hadlay dhagax dhiga xarunta wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ayaa sheegay in haweenku ay bulshada kaga jiraan door muhiim ah loona baahan yahay in xaruntooda si degdeg ah loo dhiso shaqtay wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska iyo ururka hooyooyinka ee gobolka mudug ee doorku ee kaalmo mudugla ay ku jiraan ee horumarinta dhaqaalaha bulshada ee soo saarka dalka inay helaan marka xarumo ee ay ku hirtaan ku shaqeeyaan ee lagama maarmaan u yahay ee halka sigaar iyo gaar ah iyo fikir gaar ah iyo dadaal gaar ah ayaan u soo bin doonaa xarunta u dhisanto sida dad u dhisanto si marka hawlaha imeenka ay dalka u hayeen ay u sii wadaan diibaanka insha Allah khair ma rajeynaya sidoo kale madaxweynaha dawladda Puntland wuxuu saakay dhagax dhigay xarunta hay'adda wadooyinka Puntland BHA oo horeyntiina dhagax dhiga xarunta hay'adda wadooyinka Puntland BHA waxaa ka hadlay agaasimaha hay'adda wadooyinka Puntland BHA engineer Maxamuud Cabdinuur madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo asna ka hadlay dhagax dhiga hay'adda wadooyinka Puntland ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in hay'adda wadooyinka Puntland ay qayb ama xarun ay ku yeelato magaalada Galkacyo in hay'adii dawliga gelin lahaa goobta mudug ay helaan deegaan ay ka shaqeeyaan hay-adda runtii hay-ad muhiim ah sharaf fiican dalka haysa kaabayaasha dhaqaalahana door fiican kaga jirta horumarka dalkana aan rajaynayno in isbeddel muuqdo ay ka sameyso ayaan maanta wax dhigaynaa deegaankii iyo meesha ay xubisada ku shaqeyn lahayd Cabdiraxmaan Aadan Shire Somali Channel TV Galkacyo
xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dawladda Soomaaliyeed inay dhowrto xuquuqda hadalka. Warbixintan waxaa ka soo diray Muqdisho Maxamed Muuse Maxamed. xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shir jiraayay saxaafadda ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa shirkooda jiraayay intiisa badan waxay kaga hadleen xurriyadda hadalka iyo saxafiyiin magaalada Muqdisho ka howlgalaysay oo dawladdu ay xirtay. xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf iyo gudoomiyaha guddiga warfaafinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa xukuumadda Soomaaliya ka codsaday inay sii deyso laba wariye oo ka tirsan telefishinka Universal iyo xafiiska telefishinkaasi oo ay dawladdu xirtay. munaasabadda maanta aynu ku yaaray waxa weeye arrin dhacday oo aan rabno in ummadda Soomaaliyeed aanu gaarsiino inay tahay wax qalad ah oo la cambaarin karo oo xad gudub ku ah jiritaanka iyo masiirka qaranka Soomaaliyeed. aniga iyo xildhibaanka Cabdi Xaashi oo halkayga fadhiya ayaa dad Soomaaliya dood la wadaagnay, waxaana ka wada hadlaynay qaranka Soomaaliyeed iyo xaaladdu siduu tahay, oon shacabigayga u sheegaynay waxyaalaha mataqaan dalka naga ku socdo, uguna baaqaynay inay u midoobaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. cadowgana haysta oo dhibaatada nagu hayaan u tilmaamaynay, sidaa daraaddeed ficilkaas lagu sameeyey raggaas Soomaalida ah oo shaqada qaranka hayay waan cambaaraynaynaa, waana xadgudub lagu xadgudbay madax bannaanidii iyo qaranimada ummadda Soomaaliyeed. dawlo sharci bay ku dhalataa, sharcina way ku shaqaysaa. haddii sharci la waayana wax jiraa ma jirayo. waxaan isleenahay wariyeyaashaasi wax dembiya ooy galeen haba yaraatee ma jirto. sababtuna waxa weeye wariye war buu raadiyaa, yacni war unbay raadinayeen, laakiin annaga ayaa siinay warka. ma filaayo kaasi inuu noqonaayo war iyaga lagu xidho. waxaan isleeyahay haddii su'aal la qabo labadayadana in la weydiiyo mudnaa. waxaa jira ee aan ka hadallay ma buruuf garayn karnaa mise ma buruuf garayn karno. arrintaasi waxaan leeyahay anigu waa gardarraa lagu xiray. dhanka kale, ururka saxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSAJ iyo qaar ka mid ah saxufiyiinta iyo agaasimiyaasha warbaahinta magaalada Muqdisho ka howlgasha qaarkood ayaa cambaareeyey xarigaasi, waxaana ay ka dalbadeen dawladdu inay si shuruud la'aana ku sii deyso saxufiyiintani. sidaa la socotiin, waxaa shalay la xiray xafiiska Universal ee magaalada Muqdisho. waxaa sidoo kale xabsiga loo taxaabay agaasimihii Bariga Afrika ee TV-ga Cabdullaahi Xirsi iyo maaragtay Cawil Daahir Salaad oo ah daadiyaha barnaamijka Dood Wadaag ee ka baxa TV-ga Universal. sida aan wada ognahayna warbaahinta Soomaaliyeed waxay u adeegtaa ummadda Soomaaliyeed. wasiirka maaliyadda ee Soomaaliland ayaa xilalkii u kala bedelay agaasimihii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliland iyo agaasimo cusub oo wasaaraddaasi ay yeelan doonto. maxamed faarax oomaade ayaa warkan ka soo diray Hargeysa. wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa xilkii si rasmi ah u kala wareejisay agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Saleban Jaamac Diiriye oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliland u wareejiyay wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada maxamed xasan ibraahim oo maaliyadda u wareejiyay madaxweynuhu. munaasabaddan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, waxaana mas-uuliyiinta ka hadlay halkaasi dardaaran uga soo jeediyeen agaasimaha cusub ee wasaaradda maaliyadda iyagoo sidoo kale sii sagoontiyay agaasimihii hore. agaasimihii hore wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Saleban Jaamac Diiri oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyay qaybaha ay ka kooban tahay wasaaraddu iyo waaxaha uu maamulo agaasimuhu. wasaaradda haddaan sideedaba ay agaasimaha guud waxaan ku soo wareejinayaa wasaaradda xilkeedii dhiijinimo ama agaasimaha guud oo xilkeedii waajibaadkeedu yahay ururinta dakhliga oo ta ugu muhiimsanaa tahay ururinta dakhliga, diyaarinta miisaaniyadda qaranka, dejinta siyaasadda la xidhiidha maaliyadda qaranka, iyo diyaarinta warbixinaha tirakoobada badeecadaha dhoofa iyo kuwa soo tagay iyo hawlo kaloo badan oo soo raaca. wasaaraddu laba tiro waaweyn bay leedahay. mid waxa weeyaan wixii dakhliga lasoo ururiyo, midna waxa weye wixii la bixinayo. wixii la bixinayo waxa weye xil saaran ilaalinteeda iyo ka howlgalkeeda xisaabiyaha guud, hase yeeshee dakhliga ka warhayntiisa iyo ururintiisa iyo kobcintiisa waxaa iskale
أجازمها الجود أجازمها عصبة وزارة المالية سوماليلاند محمد حسن إبراهيم وسنا هالكاسي كالي أيا شيء عريس كو حيل كان لي ياي سوى عصدي إن لو جسوا دعيو إلى واحد جريا الحيل كان هو أصله هو كرقل خالق الصلاة أبطو مرق الصلاة صباحا وحكت مادا إسكاشي وزجير يورتش مرك أنا جا وحنا من سنة هاي وحكت الصلاة قوانا يو يوحكت الصلاة دوني لجارو كم مرمتو إن لو لا تشرب إن وزجير كلا ولا شرايو إن إسكاشي مرك أنا جو وحنا كنت داري دونا إن عن أرماع كده واجي إن عن كقوله وحنا سدايا إن عن نظر لحال يا عدالة صوتا عدالة للحادوية أردت الله نحوه وحان لما أنك عوصل لها ذات كان تنسوين إذا يجو عيان هو إلو ياه الحلقة يفضل ذايو يقول أصروا أن كتعال أن تدور إلي يجو عيان الناس وقدامينتي مناسبة أيها وحا صوحي وزيرك وزارة المالية سومالي لان سمسم عبدي آدن وحلكي سر رسمي وكره وريت سيل ماذا قاسمه؟ في مش قيني وسألك فرشاد يتعلم تسرع من نائب كيتا وسألة شوي أي مش قيني لبني نامودن يعني قاسميان قول نقطة ولا بد وش قبليه لا بد وبأيهم داعب لا بد وما مش لو إجمدو أي كسر بحكران أي شقالها لا شقين كران أي هذا أجنب قال شقين كران أي حال وحقوم هيمة وقاسمة كشقي وحويا إنه فلوس أبو شقي الشرعي ما يمكن هو بدل أنا كشرعي بحق الله يمكن أنا هدينا شرعي قلالين وحويا قف قطين يزور عيام محمد فارح عماد سومالي تشانل هرقيسة وزيرك وزارة عدالة سومالي لان ويهليان مسولين تا قبل كتغلير ايا ما تسي ودا تراو داقاح ديگاي چيل وينو يولان دوتو مغالا دبروعو كاسو لغا داقاح ديگاي هالكي ورو هان چري چيل كي وينا داقاح ديگا چيل كان ايا وحا كاللي برا صابكا قبل كتغلير ما يركا ديگما دبروعو تاليا قيب تا اسلوب تا قبل كا وحان اكو دير آدين باهي ديو قبين چيل كاني يسيدي حكومة دا سومالي لانو قو دير هتي لسيتان كا چيل كاني أنا قلتها أنا قلت شوفنا هو ملحقة قوة تقدر ما أنت هدي إنه هيك شيء ولا بقى حتى إنه شيء كوينا مقال البرو وحنكفر أحسننا إن إنه هيك شيء دلال كي يأرض كي يو هل جن كان أقول لي إنه اسمه شيء الكاس ودعوينها ترى وصدق شربان وكل هذا اللي وراقان وغري إلهي سبحانه وتعالى شرف صي وزيركم أدبوا شقي سو حوشاس أي أهل قل إلهي إلهي ما هدي وياه ما أنت هدي صورة قالوا إنه صورة قالي وأي إنه صورة قال شيء دولة ده نم ما أنت شوكته يوم مدحوين أحمد محمد سيلاني مدحوينها كي هاي هدي أي صورة أي إنه صورة قال شيء إلهي ما هدي وياه وأقوم بليانا سيرك عدالة الصومال لحسين أحمد عايدين أي يستغن الدنكيس الشيقين جيل كانوا يهاي كوغوين جيل الشكوية للصومال لان إسلام كانوا قادي كرم حابيس تربضان هلك واحد دوري نساك يروي نوبا هم بقى عدمو اسمه حبس اللحي سنتر بريسن هاي اللي كنت لك رأيرو النقضو كوغو قادوين دلك ما انت يوم كوغو عصر سن النقضو وغرف لبضان النقضو waxaan rajaynaynaa inuu ka hayaaduhu dhiseen ee Hargeysa ku yaalla inuu bilic iyo sharaf iyo abkiba ka bataabay rajaynaynaa insha Allah tikistaba haatee jeelkan oo isagoo ah mid baahi weyn loo qabay isla markaana aanu jeelka hor qaadi karin maxabiis tiro badan ayaa tan waxay fududayn doontay in maxabiista loo dhaadhicin jiray mandheera lagu hayn doono magaalada Burco Jaama Salaaban Umar TV ga caalamiga Somali Channel magaalada Burco ganacsato u dhalatay dalka India ayaa gaaray magaalada Johar ee xarunta gobolka Shabeelaha Dhexe si ay halkaas uga maalgashataan warshada Isnaay ee Johar warkan waxa Johar nooga soo diray Hussein Umar Wadani wafdigani ka koobnaa ganacsato Soomaaliya janiib isugu jira ayaa maanta soo gaaray magaalada Johar ee xarunta gobolka Shabeelaha Dhexe waxaana wafdigani magaalada Johar ku soo dhaweeyay maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe heer gobol iyo heer degmo wax garad siyaasiyiin
iyadoo wafdigan intuu ku sugnaa gudaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe uu soo kormeeray warshadii hore ee isnaa iyo dhulbeereed ay lahaan jirtay warshadaasi Cabdiqaadir Cabdulle Buurfuule gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ayaa ugu horeen warbaahinta la hadlay salaam badigeed waxaan idin leenahay ku soo dhawaada magaaladan waa magaaladii Jowhar maanta marti kama ahidin sidaynu u joognaan u sheeganaynaad u sheeganaysaan idinkuna waan idin soo dhaweynaynaa qaabkaad noogu timaadeen iyo maalgashigaad u doonaysaan gobolka Shabeellaha Dhexe Jowhar gaar ahaan degmada Jowhar waxa halkan hadda iga yara muuqda madaxa Jowhar Sugar Company waxay keeneen maanta aan uga mahadcelinaynaa mashaariic gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaab ayaa dhankiisa magaalada Jowhar ku soo dhaweeyay ganacsatadani isugu jirta Soomaaliya janiib sidaad arkaysiinba maanta waxaa nagu soo booqday gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan degmada Jowhar ganacsato Soomaaliyeed oo kambani la yiraahdo Jowhar Sugar Company ku midoobay iyo dad ajaanib ah oo qabaraha iyagu ay wataan ay rabaan inay feasibility study u sameeyaan ayaa nagu soo booqday sida arkaysiinba gobolka Shabeellaha Dhexe waxay daneynayeen mashruuc sokorta isna la dhigi jiray inay beerihii waaweyneen way soo kormeereen warshadii meesha ahaydna way soo kormeereen ujeedadooduna waxay noo sheegeen inay tahay inay bal dib loo nooleeyo mashruuca sokorta Jowhar in dib loo nooleeyo sidaasay daneynayeen ganacsato Soomaaliyeed ayay ahaayeen aad iyo aad ayaan anagana ugu soo dhaweyna gobolka guud ahaan gaar ahaan degmada Jowhar ay nagula sugan yihiin maanta cid kasta gobolka Shabeellaha Dhexe hadana inayso inay maalgashatana waxaan leenahay soo dhawaada gobolka Soomaaliya ugu kheyraadka badan waa gobolka Shabeellaha Dhexe haddii ay tahay baddii oo kalluumaysigii hadday wabigii tahay oo beerihiya iyo haddii ay tahay xoolihii intaba way ku midaysan yihiin alxamdulillaah ilaahay ayaa maadaas iska leh gobolkuna waa gobol nabada boqolkii boqol waayay Mudooyinkii ugu dambeeyay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa soo gaaray ganacsato doonaysa inay dib u soo nooleeyaan warshadii sokorta ee Isnaay. Safiic Ismaan Cabdulle Soomaali Journal TV gobolka Shabeellaha Dhexe Jowhar. Xaflad dib loogu furay dugsi quraan oo ku yaala magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa waa lagu qabtay waqooyiga magaaladaasi warbixintan waxay noo haya Xasan Faarax Gudaal. Xafladdan oo dib loogu furay dugsi quraan oo ku yaala xaafadda Taaniid ee magaalada Melbourne ayaa ka dhacday galbeedka magaalada Melbourne. Dugsiga oo duruustiisa la hakiyay kadib markii ay soo dhawaatay ciidii ciid loo xeeday ina dhaaftay ayaa maalinta berita dib u bilaabi doona hawlihiisii barida quraanka kariimka ahaa. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay waalidiin, culimaa diin iyo waxgaradka ku dhaqan xaafadda Taaniid iyo nawaaxigeeda. Ugu horeyn waxaa halkaasii ka hadlay macalin Cabdiqani Cabdullaahi Xasan oo ka warbixiyay munaasabadda iyo xaaladda guud ee dugsiga waxaana uu yiri. Sida uu noo sheegay wariyaha. Waxaa la isugu yimid kulan ku saabsan sagootintii ciidul aadxad ee naga tagtay oo dugsiga noo xirnaa oo waardiinta iyo ardayda iyo macallimiintuba ay isugu imaadeen in lagu sagootay ciidda sida uu idin sheegay wariyuhu dugsigan waxaa la aasaasay sanadkii naga tagay bishii Oktoobar ardada dhigata waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo inay yihiin 700 macallinkii ugu horeeyay dugsi aasaasay waxa macallin Cabdixakiin oo dhinaca bidixiga taagan waxaa ku xigay macallin Cabdikariin sidoo kale waxaa isna xafladda hadal kooban ka jeediyay macallin Cabdixakiin Maxamed oo ka mid ah macallimiinta dugsigaasi wax ka dhiga maanta waxaan isugu imaanay sagooti aan ku sagootinaynay ciidii ciidul adxada meel caruurtu ay isugu imaadaan oo maaragtay aan waalidkii iyo macallimiintii dhammaantood baan isugu imaano oo aan ka wada hadalo waxyaalaha dugsiga maaragtay u qabsoomi doona iyo wixii noo qabsoomay iyo inaan caruurta maaragtay iyagana aan meeshaas aan kala qayb galo farxadooda sayid ii sheegeen walaalaha dugsiga hadda waxaan aasaasnay sanadkii hore 2014 bishii tobnaad ilaa iyo hadda ayaan wadnay wax caqabada iyo wax maaragtay dhibaatooyin oo naga hor yimaadana ma aanan arag ilaahay baa mahad iska leh si fiican bay ilmuhu maaragtay oo dhigtaan waxyaalaha aan ku dhigno oo dugsiga maaragtay lagu dhigo waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka waxaa ka mid ah maaragtay caqiidada waxaa ka mid ah waxyaalihii maaragtay
أساسيات كمعركتي أركان الإسلام كي أركان الإيمان كي وحي قف كمسلم كه أساسي جو بعيا وقاس عبد الله يوكو هذا شيء أفكه والدين تعرض الدكتور قاس وحكبرته أي أنا هذا لقيمة بدن ماذا شكتشي لسي وحين وقاس أمه هذا لسي معلمين تي والدين تي كلا كسو غيب قلاي كلن كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن هل كان واحد كسلام هيا دت كوالله أنا أدمان تود هل كان سكوج يمد إن ما هذه الشرف يسوى حيسكل الله سبحانه وتعالى بعدين معلمين تنا وحن الله إن أجزاكم الله خير بارك الله فيك إلهي سبحانه وتعالى أجر كذا هذه السيو وحن صدق الله إن هاي وارد كإمارتات قوانا كسنة دلالة هي إمارت وده ماذا قربها المهودات كوجود دلالة هي أيقنا وحن ليه إلهي أجري حسناتها كسيو إلهي سبحانه وتعالى كل جينا مارتي عنا أنت إن مارتي وناجي خيرك إلهي هنو فضوديو إن ولا ليا الألك وحن صدق لك السلام يا إن سومالي شلون ومارت آت نوعوي مانتي تو ومارت دبال دجاني وناجاني خير كان مارتي إن مارتي مانتي نوجي ميدو نوجو سوفي الجري أيقنا وحلنا بارك الله فيك إن صدق لك وحن السلام يا أبمان هي لذي ذا وهذه معان أباي معانا أو كنا الصومالية يا ولالاي أو كلا شر مريكان كنورويد إنجليزكا إيا أستراليا وحن لي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صومالي كنا وحن لي بارك الله فيك خير الله يجزيك سيدوك الأردن وحكى برت المدرسة أنا يا هل كاس آية القرآن كآخر أي واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه الشديد القوى بسم الله الرحمن الرحيم والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا صدق الله العظيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر أما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا أما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان وقدم بنتين حفلة داسي وحي كسور دماتي جو وناكسن وفرحادات وحانا مالين تبريتي على قبل لابو سو حادر الدونة دوكسيغا أرضي دي هوري وحوق برانترتي دوكسيغاسي حسن قدال تلفزيون كسومالي تشانل ملبن استراليا darawlada gaadiidka ee magaalada muqdisho ayaa dhigay banaanbax abaasha oo ay ugu cabanayaan amar dawladda ay dhawaan soo saartay manasar maxamed abdi ayaa warkan ka soo dirtay muqdisho wadayaasha dugdugleyda ee ka howlgasha magaalada muqdisho waxay isugu yimaadeen taalada daljirka daasoon halkaas oo ay ku qabteen dibadbax ballaran oo ay ku muujinayeen cabashadooda ku aadan lacago xad dhaaf ah oo laga qaado iyo wadooyinka qaar ee magaalada muqdisho oo laga mamnuucay inay isticmaalaan wadayaashan oo intooda badan maanta ku kulmay xaruntan daljirka daasoon ayaa sheegay in dhibaato fara badan oo aan indhaha laga daboolan karin ay ku qabaan dawladda hoose iyo waliba wasaaradda maaliyadda oo ay sheegeen in lacag xad dhaaf ah laga qaado tusaale ayay u soo qaateen in wadooyinka qaar laga mamnuucay sida wadada sida tooska u gasha airport-ka magaalada Muqdisho iyo waliba wadada Makkah al-Mukarrama qayb ahaan halkaas oo dhawaan amar ka soo baxay dawladda Soomaaliya lagu sheegay in aysan mari karin bajajta waakan mid ka mid ah wadayaashaas oo warbaahinta la hadlay waxa uu na faahfaahin bixinaya dhibaatooyinka ay qabaan waxay sameeyeen waxaan cabasho ballaran aan ka nahay afar qodob afartaas qodob waxa ay kala yihiin koow mootooyinka waana laga dhaca mootooyin badan aa la dhacay wax indhaha laga qarsan kara ma ahan maxaa la yiraahdaa welinow dibkaas dhacay wax ka qabtay oo ka garaabay ilaa ay hadda weli ma aan aragno waa koow laba waxa jirto checkpoint-yada qaar kood in la yiraahdo mo aan hays xayirin aniga ku xayirmaayo macnaheeduna waxa uu yahay waxa mootada mootada furiyeeda keen
حقنا ديك هذيك كلا العق ديب أرين تازنا ديبي نقول نقطعي أيضا اسم كل حرين وح شرعية آه شرعية حتى هذا شرعية آه يكون لما يسترين هاي هس حيرك وحير ما يتعلو هذا قفر المجال اسكدي ما أهنتي بتبحي وجهوري أي ديجان وضياشن دقلقلي إذا أي مجال هذا موضشو waxaan ka horeeyay dhowr dibad bax oo ay dhigeen oo sidan oo kale ay uga cabanayeen dawladda hoose iyo sidii wax looga qaban lahaa arrimaha faraha badan ee la xiriira dhaqaalaha oo saameyn ballaaran ku yeeshay geediqaadka noloshooda munasir maxamed abdi telefishinka somali channel muqdisho gudoomiyaha baarlamaanka puntland saciid xasan shire ayaa kormeer waxa uu ku tagay garoonka magaalada boosaaso halkaasii oo dhismo cusub uu ka socdo warkan adna abshir farax ayaa looga soo dirtay boosaaso gudoomiyaha gobolka bari duqa cusub ee degmada boosaaso iyo qaar ka mid ah xildhibaanada puntland ayaa gudoomiyaha baarlamaanka puntland saciid xasan shire ku weheliyay booqashada uu maanta ku tagay garoonka magaalada boosaaso waxa uuna socdaal dheer ku soo maray qaybaha kala duwan ee garoonka diyaaradaha bandar qaasim ee degmada boosaaso oo ay shaqo ku socoto isagoona sidoo kale warbixinna ka dhagaystay madaxda garoonka magaalada boosaaso iyo gudoomiyaha gobolka bari saciid xasan shire gudoomiyaha baarlamaanka puntland inta uu ku dhex jiray booqashada uu maanta ku tagay garoonka diyaaradaha magaalada boosaaso waxa uu garoonka kula kulmay mas-uuliyiinta shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha magaalada boosaaso oo laga leeyahay dalka jaynaha waxaana gudoomiyaha iyo wafdigiisa tuseen qaabka ay ugu talagaleen inay u dhisaan madaarka magaalada boosaaso gudoomiyaha baarlamaanka puntland markii uu soo dhammaystay socdaalkiisa uu ku mareeyay garoonka diyaaradaha magaalada boosaaso ayuu saxaafadda kula hadlay bannaanka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada boosaaso isagoona ammaanay qaabka ay shaqadu u socoto saaka waxaan waxaan soo booqanay aniga iyo gudoomiyaha gobolka iyo maayarka airportka boosaaso oo dhisme ka socdo dhismahuna sidaan hadda kusoo aragna meel fiicanba marayaa meel gabagabaa marayaa aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shirkadaha iyo ciddii deeqbixiyaasha oo bixisay garoonka iyo kharashkiisa shaqaalaha ku hawlan madaxda gobolka degmada shirkadda dhisaysa dhammaan intii ka qayb qaadatay shaqada wanaagsanaan soo aragnay ilaahay ka soo koow mahaddiisa waa u mahad celinaynaa cid kasta idinka wariyayaasha laftiinnu si fiican baad hawsha u soo gudbisaan idina waa ku mahadsan tihiin ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isagoo dhammaadayna inaan mar laba isugu nimaadno saakana booqasho wanaagsan iyo shaqo wanaagsan yaan ku soo aragnay waana ku faraxsannahay boqolkiiba boqol aniguna maalmahan oo dhan waxaan ku joogay boosaaso yaan booqasho kooban ku joogay meelahan booqanayayba ka mid ahayd meelo kalena waa tegi doona insha allaahu aad iyo aad ba umahadsan tihiin mar labaad inaan sadexaad wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu booqashada gudoomiyaha baarlamaanka puntland iyo wafdigiisa ayaa ku soo aaday xilli uu dayactir ku socdo garoonka diyaaradaha magaalada boosaaso adno abshir faarax somali channel boosaaso taliyaha rugta booliska xaafadda howlwadaaga ee magaalada beledweyne ayaa ka hadlay gaari rakaaba oo dhac loogu geystay magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan faahfaahinta bashiir cabdulaahi cismaan ayaa ka soo diray beledweyne iyadoo dhowaan kooxo hubaysan ay dhac u geysteen gaari ay saarnaayeen dad rakaaba ayaa waxaa ka hadlay taliyaha rugta booliska xaafadda howlwadaaga ee magaalada beledweyne waxaana uu sheegay in ay ku raad joogaan dadkii dhaca geystay ilaa iyo sagaalka saac intaas gudahooda waxaa lagu dhacay gambar laabay saddex nin ayaa dhacday oo hubaysan marka ayagana waa kuraad joognaa qaarkoodna weliba hadda inaan wareysiyan weli kusii jirnaa oo kuraad joognaa in lasoo qabtaana maanta rajaynayna waxii ay lacag wateen iyo intaba waa laga qaaday wallahi shaqada aada qabnaa ilaa iyo meel walba ilaa hurjada ilaa iyo meel walba aan kasoo shaqaynaa magaalada gudaheedaan ka qabanaa tuugana hadda waddan walbay iska joogtaa taas ceeb ma ahan oo soomaali caadadeedu waay marka saas ay tahayna waa ku dadaalnaa sidii aanu tirtiri lahayn tuugada qaar ka mid ah dadka dhaca loo geystay oo la hadlay telefishinka somali journal ayaa dhankooda waxay ka warbixiyeen waxa laga dhacay la shalay mar oo toban saac iyo bar aanna la dhacay waxaan ugula baartay magaalada afkeyo shishe saddex ninaana baaratay
وحيسن ولا قاتين أنا جا درول أهان تيجا ربط تلفون يبقل دور العائق قاتين كبعدنا وصلنا قلناي عوصلنا قلناي مجال هذا حتى تاني مجال نشوفنا ده تروح على روح العائق يوتين يتلفون نادي يعلموا على ولا قات هذا وفي عنا قلتين شمس الدين حسن كم نذا إن ولا بارتو أنا العائق وحنا ودنا دلنا جل قاتي شيء وانا البارتي وحنا ودنا وانا جل قاتي وح كلا وقولي إنه ولا مصمم كي ماشوا نقول سودوي ماشان جيبنا حالي إلا هذا أمان كنوا سوينه xaruntan ayaa dhagmaan laga furay xaafada howlwadaag ee magaalada Baladweyne Bashiir Cabdulla Uusmaan telefishiga caalamiga Soomaali Channel Baladweyne golaha deegaanka ee Boorama ayaa doortay guddi ka shaqeyn doona arrimaha nabadgelyada ee degmadaasi inta ay ciyaaruhu ka socdaan warkan waxa Boorama nooga soo dirtay wariyahayaga Suxaad Jaamac Qalin leh iyadoo ku beegantahay 5ta bisha maalinta ciyaaraha gobolada Soomaaliland ay ka bilaabmayaan gobolada Awdal iyo Togdheer ayaa waxa kulan maanta isugu yimiday dhalibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama kaas oo lagaga arinsanayay sida ugu wanaagsan ay uga hawlgalayaan amniga iyo nidaaminta ciyaaraha ka dhacaya 5ta bisha garoonka weyn ee ku yaala magaalada Boorama kulankan ay maanta xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama isugu yimaadeen ayaa waxay ku doorteen guddiga u xilsaaran amniga inta ay socdaan ciyaaruhu isla markaasina ka hawlgali doonta wax kasto oo caqabad ku noqonaya ciyaarahaas inta ay ka socdaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo ku amaanay ciyaartooga gobolka Awdal in si martida u imanaysa ay si wanaagsan u soo dhaweeyaan isla markaasina la yimaadeen ciyaar wanaag iyo anshax fiican jeenina hadii aan nahay golaha deegaanka in amniga iyo shaqeynta iyo waxaan ku leedahay dhaqanka ciyaaraha iyo sumcada gobolka la ilaaliyo waxaan leeyahay dadka ka soo qayb galaya iyo inta imanaysa iyo degmada guud ahaanba laba qodob oo maan u dardaaraya qodobka koobaad in amniga iyo xasiloonida la ilaaliyo qodobka labaadna in ashax la ilaaliyo anigu waxaan oran lahaa kaliya waxa soo dhaweynina dhamaan martida kasoo qayb galaysa kuubka qabanaya degmada Boorama gobolka Awdal magaalada Madaxdiisa waxaan leenahay dhixda gobol ee martida noo shacabka Boorama oo ku ogaaday runtii furfurnaan iyo ilbaxnimo golo cusra gartay kulay sheen lagu gasho siyaasad cad sidii ciyaartoygaana loo soo dhawayn lahaa ka golahaana nuga ogaleen mas'uuliyadna noo saarnaa tahay anaga runtii sharaf iya waxa weeye waxay noo tahay maamuus aada waxaanu ku faraxsanahay inaanu marti gelino ee ciyaaraha maanta ay ka dhacaan degmada Boorama iyo gobolkayaga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan bishiid u sheegnaa waxa weeye sidii lagu yiqiinay ee amniga iyo nabadgelyada ee lagu shaqayn jiray si kuxood badan hadii la raadinayo lagu hawlgalo dhamaantiiba gola iyo dhacab ahaanba anagu ah ku yaal limitilay ayrka magaalada Boorama Maxamed Hussein Maydane oo isaguna goobtan ka hadlay ayaa sheegay inay si wanaagsan ugu diyaar galoobeen isla markaasina ay diyaariyeen stadiumka ama garoonka weyn ee kubadda cagta magaalada Boorama ee marti gelinaya ciyaaraha waa kan isagu arintaas yar kale ka hadlaya yar iyo weyn ahur haween dalinyaro intaba aan ugu baaqayna inay hawsha maanta gobolkeena lagu qabanayo ee ciyaaraha gobolada ay u diyaar galoobaan dadka soo dhaweyntooda iyo wanaajintooda iyo martigashiintooda iyo wax la qabadkooda isku soo wada duuba waxa magaalada Boorama maalmihii dambeeyay si weyn looga dareemayaa u diyaar galowaa ciyaaraha ka dhacaya gobolada Awdal iyo Togdheer isla markaasina ay dhalinyarta Boorama isla dhaxmarayso qaabka ugu wanaagsan ee loo soo dhaweynayo martida ciyaartooga ee marti gelinaysa magaalada Boorama waa Suucaad Jaamac Qalile TV-ga caalamiga Somali Channel magaalada Boorama warkii Somali Channel ayaa intaasii ku soo gabagabeynaya warka waxa idin la socodsiinaysay anigoo ah Maryan Maxamuud Barre intan warkan warkiisa ku kulmeeno hadii aan laydmo nabadgelyo.